islaan halkan waxa diyaar ku ah oo soo dhawayntaada isugu yimid dhammaan bulshadii gobolka mudug ku noolayd ku kala abtisan jirtay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo isku duuban maamulkoodii isimadoodii odayaashoodii dhalinyaradoodii ee ciidankoodii amniga gobolkan mudug waddadii nabadda ee aad adigu hormoota ka ahayd ayaanu ilaahay idinkii ku sii hayna ku sii socotay iyadoo baraartay oo xoolaha la kala ceshanayo hal cadow mooyaane laba cadow aanan lahayn annagu aanan cadow isku ahayn ku soo dhawow gobolkii mudug oo amni ah magaaladii Gaalkacyo oo nabad ah islaam ku soo dhawow gobolka mudug oo mid ah ku soo dhawow Gaalkacyo waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabushay ee isku taxalujisay ugu horreeya maayarka degmadu xafladaan ugu soo dhaweynay ayagana waa mahadcelinayaa islaam bashiir islaam cabdille islaam ku soo dhawow gobolkii mudug oo barwaaqo ah oo nabad ah oo isjecel oo gacmo wada jira kugu soo dhaweynaya kuna sugaynay kuna xiisnay islaam ku soo dhawow anoo ku hadlaya odayaasha gobolka mudug adkooda uu ku soo dhawow meel nabada iyo dad nabada iyo gurigaagii iyo meeshii oo nabada awal hadday ahaan jirtay xoogaa la isuu fiirin jiray waa dhammaata waa cayrina waxaas waa diray taas waa diray waa diray taas islaam bashiir islaam cabdille islaam faarax oo muddo safar dheer ku maqnaa waqti dheerna maqnaa waxaan malaynayaa isu soo baxa kan waxa keenay kala maqnaanshaha muddada ahaa oo islaanka oo loo xiisay oo la sugayey oo umuuro badan oo masaalixda gobolka ah laga sugayey insha allah billahi kariim islaam soo dhawow soo dhawow soo dhawow islaam soo dhawow aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa insha allah wax garadkii iyo cuqaashii iyo dadweynihii iyo dowladdii oo dhan oo isku duuban baa kusoo wada dhaweeyey haddii rabbina wixii talooyina iyo wadatashi iyo howlaheenna iyo kulamadeenna kale gadaal baan ka dhigan doonaa istaageen inay sharaftaada kugu soo dhaweeyaan waxaan ku leenahay soo dhawow waa ku tawnay waad naga maqnayd insha allahna inta ay sheegeen odayaasha oo dhan baa ku sugaysa waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran oo dhammaan ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee aad ii samayseen si aan la koobi karin runtii oo dareen weyn iyo xusuus weyn igu reebi doonta baad ii soo dhaweyseen ilaahay ha idin dhaweeyo ujeeddada hadalkaygu waa inaan idiin mahadceliyo runtii wixii kale oo arrinah oo xaajo ah haddii ilaahay idinma waxaynu la tegaynaa goobaheennii gobolka mudug nabadiisa iyo horumarkiisa sida hadda ka muuqata madashaan hadda iyo goobtan aan taagannahay waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay sii wanaagsanaato maaha inaysan dib u noqon maamuladu magacyay kala sheegtaan laakiin mudug waa mid Gaalkacyana waa mid ee laba ma ah sida aad gacmaha isu haysataan haddii ilaahay idmo baynu inta aynu loon lahay xoogga saaraynaa inaynu sidaasi si ka fiican ahaano haddii ilaahay idmo